guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka ee dalkaasi soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo magaalada nairobi xarunta dalkaasi keniya ku sugnaa ayaa maalmahanba waxa uu halkaasi ku jiray shirar iyo kormeero wuxuu maanta kormeer ku tegey safaaradda dalka soomaaliya uu ku leeyahay magaalada nairobi halkaana waxaa ku soo dhoweeyey danjhire jibriil ibraahim cabdille oo ah ambasadorka dalka soomaaliya u fadhiya dalkaasi keniya danjire jibriil ayaa wuxuu halkaasi guddoomiyaha ku siiyey warbixin dheer oo ka hadlaysa waxyaabahay qabato safaaradda dalka soomaaliya uo joogta keniya iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan danjire jibriil ibraahim cabdile ayaa uga warramay guddoomiyaha waxyaabaha safaaraddu ay halkaasi ku hayso iyo arrimaha u yaalla xilligan godoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka ee dalkaasi soomaaliya aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa isna waxaa uga mahadnaqay danjiraha soo dhoweyntiisa isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee safaaraddaasi ku sugan waxaana uu sheegay in safaaraddu ay si weyn u shaqayso